ku xidno badda cas 24 TV. bad ballaaran oo lagu xusayay sanad guuradii 26-aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Soomaaliland ayaa maanta lagu qabtay xarunta guud ee taliska ciidanka qaranka ee magaalada Hargeysa waxaana munaasabadan kasoo qayb galay taliyaha ugu sarreeya ciidanka qalabka sida ahna madaxweynaha qaranka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi taliyaha ciidanka milatariga sarreeya Gaasin Nuux Ismaaciil Taani saraakiil xubno ka mid ah golaha wasiirada gudoomiyaha golaha wakiilada xildhibaano ka socday labada aqal baarlamaan iyo golaha deegaanka iyo waliba marti sharaf aad u tiro badan intii ay munaasabadani socotayna waxaa madasha lagu soo bandhigay heeso iyo riwaayado ka turjumaya wadaniyadda iyo qaran jacaylka ciidanka qaranka Soomaaliland ugu horeyna waxaa munaasabadda hadalka furay taliyaha ciidanka milatariga Soomaaliland sarreeya Gaasin Nuux Ismaaciil Taani oo ka sheekeeyay taariikhda iyo maraxilkii kala duwanaa ee ciidanka qaranka isagoo sidoo kalena isdul taagay waxqabadka baaxadda leh ee uu ku tallaabsaday ciidanka qaranku wadanayaal iyo marwooyin waxaan aad iyo aad idinka mahadcelinayaa ka soo qaybgalka munaasabadan laga soo bilaabo sanadkiisii koowaad ilaa maanta uu 26 jirsaday wuxuu ciidanka qaranku heegan u ahaa difaaca qaranimada laba taabtaanka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u diyaar u yahay inuu horo naftiisa qaaliga asaaska ciidanka qaranku wuxuu la kowsay dawladdii labaad ee ka dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliland ee lagu soo dhisay boorama oo ka mid ahaa madaxweyne ku xigeenka ka ahaa Cabdiraxmaan oo Cali Faarax madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka daaqiliga ka ahaa intaan hadda joogtan arkayo taasu la kowsaday dawladda intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland Cabdiqani Maxamuud Caatay Fariid oo hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaanba ciidanka qaranka Soomaaliland meel kastoo ay joogaan waxaa noo sharaf ah in aad nagala soo qayb gashaan xuskan ka soo wareegay aasaaska ciidanka qaranka oo laga joogay muddo 26 sanadood ah ciidanka qaranku wuxuu astaan u yahay midnimada qaranka midnimadaas oo ka turjumaysa dhammaan ummadda reer Soomaaliland sidoo taliyuhu sheegay aanba ku xusan dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xeerar kale dalka ciidanka qaranku wuxuu leeyahay mabaadii iyo waajibaad qaran ciidanka qaranku wuxuu saaran yahay difaaca iyo madaxbanaanida dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ciidanka qaranku had iyo jeer wuxuu u hoggaansamaa oo tixgeliyaa dastuurka iyo xeerarka kale dalka u yaala gabagabadii munaasabadana waxaa hadalka la wareegay taliyaha ugu sarreeya ciidanka qalabka sida Soomaaliland ahna madaxweynaha qaranka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuuna iftiimiyay ahmiyadda ballaadhan ee ciidanka qaranku u leeyahay Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo jiritaankeeda waxaa kaloon aad iyo aad u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliland iyo qaranka Soomaaliland gaar ahaan ciidamada oo dhan iyo ciidanka maanta ay joogno xuskiisii ciidanka qaranka taliska guud wasaaradda jarannada saraakiisha saraakiil xigeenka dableyda iyo xaasaskooda waxa loo arkaa hambalyo ilaahayna sanadkaas intahay u gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash weli ma qoran taariikhdeedu ciidanka qaranka Soomaaliland lama dejinin taariikhdiisa laakiin markaynu ciidanka qaranka Soomaaliland taariikhda bilaabayno waxaanu ka soo bilaabaynaa markii ugu horreysay ee Soomaaliland Protectorate la bilaabay ciidankeedii ugu horreeyay ee qaran ee la bilaabo horena waa u sheegnay marasoo ciidanka ka horreysay 1902 bay ahayd Sayid Cabaal laga bilaabay markaasoo la sameeyay xadka Jabuuti oo markaa Faransiis gumaysanayay iyo British Soomaaliland u dhexeeya halkaa laga soo bilaabay ilaa maanta ciidanka qaranka Soomaaliland wuxuu soo hayaa taariikh isbedelo horumarro iyo waayo duruufahooda leh
maanta waxa ilaahay mahadiyay in ciidanka qaranka Soomaaliland muddada uu jiray ay gobolada la soo noqonay maanta dhawaa 3 sano ah intii uu jiray inuu adkaaday oo ciidan qaran noqday waxaan u sheegaynaa dhamaan caalamka inaguna nafeeyna u sheegaynaa kuwa kansoorada ka dhiman tahay la inuu ixtiraafilay waxaan u sheegaynaa ciidanka qaranka isaga oo la ixtiraafay ayuu ku xogoon yahay ciidamada kulli ixtiraafay ka dhisay wanaagsan yahay ka adkaysi badan yahay ka aqoonsi badan yahay waa maxamed andar telefishinka caalamiga ee badda cas 24 magaalada hargeysa.